fadhi ay lahaayeen subaxii hore ee saakmo doonayaasha golaha guurta Soomaaliland ayaa waxay u ballansanaayeen ansixinta xeerka garsoorka dalka. Fadhigani oo ay ka soo xaadireen badi xildhibaanada golaha guurtida oo shir gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida ayaa markii uu gudoomiyuhu furay fadhigaasi ayaa waxa ay mudanayaashu golaha guurtidu ay dood ka keeneen qodobo ku jira xeerkaasi, isla markaasina goobta ayaa waxay isu beddeshay buuq iyo sawaxan kala joogsan waayey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurta ee Soomaaliland oo isku dayay in uu mudanayaasha qodobadaasi ay diidan yihiin uu ka qanciya ayaanay u suurto gelin. Xeerkii garsoorka aynu maanta ugu qaadaynay wixii aad soo jeedisay guddidu soo jeedisay maalintii dhaweyd sidaa inoo sheego bal wixii aanu ka yaalla aanana kugu daray ama ka naaqusnay. Guruhu markii la keenay oo laga booday guddidii baa loo qabtay guddigii shuruucdu markaa wax ka beddel bay soo samaysay, wax ka beddelkiisii golaha ayna ku keentay. Dabcan waa laga booday, waxaa loo daray in xoogaa muddidiin xildhibaaneedu ay dareenka muujiyeen qodobka tuguusi banaad awooda maxkamadda dastuuriga farqada labaad waxay sheegaysaa macnaynta iyo fasilaadda dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka marka la ysku qabto nuxurka ujeedadooda ama ay u muuqato ama ay muuqato iskhilaaf la-aantu. Yani dalkaas baa markaa qodobka maaragtay Itau chegai
marka laga saxo sidaas ay ugu codaynay intii oo galay gacanta taagan Bakuma, ya Allah ya, hatta daha kolay ki hatta destek. Vay ya. Bal işte son tango. O baba adı bu diye sevam intaasi kadib buuqii markii uu joogsan waayay Sareban Maxamuud aadan gudoomiyaha golaha guurtida ayaa fadhigaasi soo xiray xildhibaanadii ka soo dareere ee ka biya diidanaa qodobada ku jira heerkaasi garsoorka oo ka mid ah xildhibaan Maxamed Maxamuud Yasiin Deeg oo warbaahinta dibadda kula hadlay ayaa cadeeyay qodobada ay ka soo horjeedaan iyagoo xildhibaanadu kabi ahaanba iska daba maray qodobadaasina waxa hadaladoodii ka mid ahaa ayaa hala bedelo diinta Islaamka la waafajiyo ayaa fudulkaas aan lahayn maanta la soo sameeyay nidaamkii garsoorka oo kaamil oo mid dambe oo la sameeyay ana jirin waliba waayo waxaan ku garay inaan la sameeyay sidaa kan shariicada Islaamka looga ilaaliyo ma looga ilaalin doona ka dambana marka anagu waxaan u doonaynay maalintii uu tahay 17 qabsaday shir gudoo inay soo waafajiyaan shariicada Islaamka balka waana la loo diiday wixii diinta ka wada meelayaan ka saaray ee ka saaray waayo waxa weeye ilaahay quraanka wuu ku dhammaystiray xukunka qaarna muu odhan qaata qaarna muu odhan ka taga waxa noogu yaala waxa lagu xukumayo oo kalkaal ku qoran intii ingiriisku la ogolaa waa takharada nabarada qoomaha iyo meherka iyo dhaxalka waxa la wax kale oo ku yaala oo xukun ma jiro islaamku waa wax dejisan oo xataa cayda qofka qadafka xadul qadaf baa ku qoran qoraanka qof duraal kaas kaas oo tiraa sawa ay ka oo afar barkaati u haynin waa xukun bay leedahay xukunkii islaamka meesha ama hal lagu dhameystiro ama ku sifoobi maynu afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd ku sifoobi maynu ilaahayna wuxuu yiri wa kulluhum atihim yawm alqiyamati farda waxaan aan isugu qaylinin ninkii gacanta u taagaya isaga jirtaa laakiin inta iyada garanaysa in lagu cadaabo dar iyo waan ka joogsanayaa in walaal saaka wax la diiday ma jirin laakiin sida sharciga iyo qawaaniinta waddanku yihiin wax kasta markana loo keero waxaan marinaa sifaha sharciga dalka marka guddi baa loo saaray guddiga waxa ka bedelaya kaalid ku soo sameysay marka qodobadii aanu doonayna qaar baan wax laga yara bedelin kadib markii aanu gudbinay guddoonkii golaha uu nala qaatay laakiin halka qodob ee saaka dib loogu dhigay ee golaha loo xiray waa hal qodob buu ahaa waxa weeyaan wixii aanu isla qaadanay ee golaha guddoonkiisu la qaatay xildhibaanada golaha in lagu soo daro xeerka na horyaalla ee aan ansixinayno dabata wixii oo ku qoran aanu ansixino laakiin aanan oral ku ansixin guddoomiyuhu lala qaatay waana leh oo ka hadlaya masayrka ummadda waayo maanta ajendaha laga hadlayay waa ajendee masayrkii ummadda oo dhan qaabilsan in xaq iyo cadaalad wax walba lagu qabto ayuu mudan yahay guddoomiyuhuna saaka aad buu mahadsan yahay waxa marka aan leehay nacam ajendahan dib marka looga soo saaro qodobada saaka aanu ka diidnay ee dib loo soo iftiimiyo ee dib loo soo bayaamiyo ee wax cad nala soo hordhigo oon u doorno ama aan ugu qaadno ummadayada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu annagu codaynaynaa arrinta anigu saan u arkayo in yaro hubsiina la'aan unbaa ku jirtay saddex qodob baana soo jeediyeen goluhu ay ka biya diidi saddexdii qodobna shirgudoonku wuxuu sheegay in laga saaro oo distoorka la waafajiyo